wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayay maalintii shalay soo gaaray magaalada Ceyrigaabo ayaa saaka kormeer ku tagay garoonka diyaaradu ay ka aadaan magaalada Ceyrigaabo, waxna wafdiga wasiirka kormeerkaasi ku weelinayay maayirka degmada Ceyrigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina wasiirka faahfaahinka siiyay xaaladda garoonku ku sugan yahay iyo baahiyaadkiisa. Maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo iyagu ka dowlad hoose ahaan baryihii u dambeeyey dayactirkiisa gacanta ku hayay. Waxaan joognaa airportka Ceyrigaabo maanta, waxaan noo yimanaa wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha ciidanka sulbataarida wafdi ballaaran oo la socda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Ceyrigaabo, kusoo dhawaada airportka Ceyrigaabo. Airportka waa kaad joogtaan, waa aragtaan. Waxaanu gelinay cagafaha muddaanu ka shaqaynaynay, hawl naga culus baa hadhay. Hawsha hadhay waxa weeye dabadda wada feris lagaga sameeyo si xoolaha iyo gaadiidka looga celiyo iyo dadkaba iyo xafiisyada dowladda airborka in la dhiso. Waxaan rajaynaynaa kulan in dhoweyd wasiirkii ugu horreeyay noo timi saacadda wasiir ayaa tahay. Waxaan rajaynaynaa in khayr noola timi, intaa naga culusnayn wax ka qaban karto wixii suuragala ee kuu suurabad nagala qabataan codsanaynaa adiga iyo wasaaraddaada maaliyadduba. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Sheikh Muxamed oo dhankiisa ballan qaaday in ay kala qayb qaadan doonaan baahiyaha ka dhiman garoonka, isla markaasina ay wasaaradda maaliyadda Somaliland muhiim u tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceyrigaabo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sida maayarku sheegay, waxaanu taaganahay airportkii Ceyrigaabo. Od runtii muddo in uu diyaar u yahay inuu functional shaqeeyo, waan ku faraxsannahay. Indhahayagan kusoo aragnay si wanaagsan buu u samaysan yahay. Qayb meesha diyaaradu soo degto ee runwayga la yidha, abronkiisa baarkinkiisuna wanaagsan yahay. Wuxuunba hadhay in xafiisyadii oo aad moodo inay dunsan yihiin la dhiso si uu u shaqeeyo airportkan. Maayar waanu kaala shaqeynaynaa haddii la yidhaahdo wax kasta oo suuragal ah oo xagga dowladda dhexe ku xidhanna waanu ka howlgelinaa sidii uu u dhaqaaqi lahaa airportkaasi. Waana dadaalka aad samayseen ee aad wax walba wax wanaagsan ka qabateen airportkana. Waanu ka mahadnaqaynaa barnaamijkiinana waanu dabageli doonaa. Kolley socdaalkayagu wuxuu ka mid ahaa kormeerkii aanu ku maraynay goobaha dakhliga ee dalka gobollada bariga. Runtii airportadu waa meelaha noogu muhiimsan ee ay wasaaradda maaliyaddu target garaynayso ee dakhligu ka soo galo, hadday tahay canshuurihii, hadday tahay dadkii, hadday tahay ummaddii isagoo dalka iyo dadkana faa'iido u ah airportadu. Waanu idinla dhiirigelinaynaa, waanu idinla gacan qabanaynaa haddii la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Axmed Ilasar, Star TV, magaalada Ceyrigaabo.